qaynaya waagar shaqadeedu waxay ahayd in amar lena siiyo oo dadka soo khaarijino waagar su-aasheedu waxay tahay mishaarka waxaan ku qaadanayaa in wax alla wixii siyaasad ahaan ka soo horjeeda dowladda aaiwaan dilayna waan sumaynayna waagar ilaa uu qofku soo dhibto waagar kama hari jirin mee qofa qaarijis marka ada qayaasaysa ilaa 30 sano 25 qof gacanteeda waa ku tagtay kuwaas diyadooda laga rabaa ama ehelkooda inaa cafis ka dalbatay qofkii amarkay siinaye asagana waa laga rabaa laakiin qatliga maaha nacam isaga dembi uu leeyahay waa kulu qaybsanaa dembiga laakiin diyadii iyo adiga mubaashara ninka qatliga mubaashara ku sameeyo ayaa ah qaar qatli midna waa musabib midna waa mubaashir midna kayr mubaashira allaha amarkuu ku bixiyey naf weeyo waa la weydin doonaa ninkii naf dilay oo amar ku bixiyey inuu naf dilo waa qaatilku la mid yahay laakiin adiga oo u baba hooshi toos u fuliyey ayaa ka dembi badan oo ah adiga ayaa lagaa rabaa diyadii iyo wixii la qaaday oo ciidamada sirta ciidamada sirta sarkaal dowladeed baana aniga haddii aan qofkaa soo khaarijin waa aniga lay khaarijinaya adiga inagu khaarija asal ah intii aa qof khaarijin lahayd maxaa yeelay kun almaqtuul walaa takun alqaatil cusmaan uu nebiga kaga dardaarmay walidaalika fuqahada waxay yidhahaa ninkii hadduu qof oo qori lagu qabto oo la yidhaha qofkan dil haddii kale adaa lagu dilaa hadduu dil waa loo qisaasa waxaa la dhahay aniga hay dil maxaa naftaada naftiisa kama qiimo badno saddex jeer baan xashka tegay ma laiga cafin baad u malayn lacala allah ilahay inuu ka cafiyo waayta waa ilahay waa kafuur raxiim laakiin ilahay xaqa gayrka ma cafiyo marka raadi kolleyto waa taqaanay qofkii lagu dilaya qof haddaba galayso oo waxaasa ahayd qofkaas raadi qabaa'ilkoodii arrintaas u sheeg ilahay inuu faraj kuu furaa laga yaabaa maadaama aad qof tooba keenaya ay tahay ilahay waa jecel yahay addoonkiisa tooba keena baabka toobada ma xirna baabka toobada kaama xirna weli taabka toobada ma dhammaanin nabiga calayhi salatu wasalam in 99 qof diluu yidhi bax ka guur magaalada laakiin waa sharcu man qablana ay culimmada qaar dhahaan laakiin adiga waxaa raadaysaa maadaama aad nin oo mukhaabaraad ahayd oo sakuurid u shaqaynaysay qolooyinkaas dowladda dowladda asalka waxaa la rabaa in laga difaaco wixii cadow khaariji ah laakiin nin aniga iga soo horjeeda hala soo dilay ninka yidhi ninka dilo kulood ilahay waa qabsana dhiigga marka qof toob u socdaa tahay waxaa kaa daran kii maanta saas ku dhintay oo amray adigu waa nooshahay xajaa tagtay waad sheegtay waxaa ku dadaashaa dadkaas.